Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaha mudan oo meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay waa mar kale iyo Somali TV of Minnesota oo aalabaan idin ku soo gudbin jirnay barnaamijyo kala duwan hadaba xuminta aanu maanta ku soo qaadan doono ayaa ka mid ah tartanka ay dadka Soomaalida ugu jiraan inay kala qaataan jagooyinka ka banaan gobolka iyo degmooyinka hadaba Somali TV waxay idin ballan qaadaysaa in qof kasta oo Soomaali ah idin soo gudbiso codkiisa iyo waxa uu rabo inuu dadkiisa ula qaybsado ama wax u qabto balse idinka ayaa kuwa kala saari doona ama codadkada kala siin doona hadaba maanta waxaa barnaamijkayga marti nooga ah oo aan kula kulmay xarunta cafe shop oo ku taala Lake iyo 18ka oo la yiraahdo One more cup coffee waxaa laga helaa waxyaabo badan marka maanta mar aan kula sheekaystay Siciid May ayaa waxaan ka wareystay goobta uu u tartamayo iyo waxa ku kalifay inuu u tartamo goobta nasashada laanta saddexaad Siciid May ku soo dhowow Somali TV aad umahadsantahay bal faahfaahin dheeraada naga sii booska adigu aad u tartamayso Siciid aniga waxaan u tartamayaa jagooyin badan oo Minneapolis laga ordo bad laakiin anigu jago gaaran orda jagadaas waxaa la yiraahdaa Minneapolis Park Board Commissioner commissionerdu waxay u qaybmahay waa hal commissioner maaha waa sagaal commissioner wey so waxaanu try garaynaynaa at least in aan hal ama laba commissioner sanadkan aan try garanayno heli karno saas daraadeed waxaan u kalifan waxa weeye baarkada sometimes waa la ijaaraa dhalinyarada soomaalida youthka dhibaatooyin badan baa ka haysta especially markii garoomada ay aadaan oo ay ciyaarayaan in garoomada loo diido la yiraahdo waa la haystaa waa la kareystay qof district kale ka yimaada inuu meeshii ku haysto contract so then wiilkii dhalinyarada soomaaliga haddeen waxay kalifisaa in xaafad kale oo xaafadda aada ugu dheer inuu aado taasoo dhibaatooyin badanna hadhow keenta la yiraahdo wiil dhalinyaraa la waayey nin dhalinyaraa gaari ku dhacay mid dhalinyaraa leega laga helay marka waxay keentaa problem badan qofka markuuna meel una tortirigiisa ahayn ugu aado mataqaana waa tahay waxaan u gartay kursiga aada u tartamaysa inuu yahay xubin ka mid noqoshada goobta nasashada waa tahay sababta adigu isugu sharaxday waxaan u arkaa in halkan ay kugu qoran tahay in aad rabto in aad communitygaaga kusoo kordhiso waxyaabaha ay u baahan yihiin marka laga soo qaado dhinaca dhalinyarada waxaa tiri shaqooyin ayaan u abuurayaa waa maxay shaqooyinka aad u abuurayso caynkee ah shaqooyinka already waan u abuurnay qaar this is the first time aan u abuurnay means like coachishka in loo beegareeyo means ilmaha yareerka la soo qaad afar jirka shan jirka todoba jirka coach loo soo biyaa iguna ilmaha teenska like dhowr iyo toban jirka ilaa dhowr iyo labaatan jirka in loo suubiyo ayagana coaches coachigaas oo dhalinyarada barayo waxyaalo badan oo activity activitygaas oo u baahan in loo coach garay qofka loo diyaariyo minis haddii qeyb lagu daro kale swim bool inuu coach swim bool yeeshaan kuwa sakarka already waan u suubinay like coach axmed oo kale already mataqaana waa lagu beegarayaa shaqadiisa awal uma dhici jirin horey in qof soomaali ah oo coachnimo lacag lagu siiyo waxaad arkaysaa in soomaali inuu wax qabta rabo oo meel kasta inuu tago dhahayniyow in ardayda waxaan u rabaa kubad waxaan u rabaa dhar waxaan u rabaa saan waxaasoo dhan anigu aa promise inaan anaga u provide gareyno oo dhalinyaradiina anagu gacanta qabano so tomorrow ayaguna wixii aanu ka doonaynay iyo meeshii aan rabnay inay gaaraan ee ayaguna ay helaan mataqaana waa tahay Siciid waxaad soo qaaday in aad dhanka waxbarashada wax ka qaban doonto iyo deegaanka ama degnaanshaha maxay yihiin waxyaabaha aad ka qabanayso kugu muhiimsan oo adiga kuu muuqday waxaan u baahanahay usually like hadda waxaa kasoo qaataa brain call oo kale brain call dad badan baa degan waa taqaana population soomaalida degan meesha east african especially wax library oo next ku ah ma jiro haddana library-da laga hadlayo ma aha anigu library just english buu english laga soo qaato waxaanu doonaynaa dhalinyarada in macallimiintii hore oo soomaalida loo yeero ayagoo shaqo loo abuuray inay dhalinyaradu baraan dhaqankii soomaaliya waxyaalihii dhaqanka aanu lahayn bugaagtii sheekooyinka caruurta waxyaalo badan inaan ku abuurno library-gii maxalla baarkiyada gudahooda ka dhisno oo ay dhalinyaradu inay imaato homework-ooda laga caawiyo mataqaana si qofkii dhaqankiisii inuu u kiibgaraso dad multicultural badan oo siliga ahna yah ee u imaadaan meesha waa dhaqankeenna iyo annaga iyo mataqaana inoo bartaan waa tahay dib u abuurid qorshe cusub maxaad ula jeedaa waxaan ula jeedaa waxa weeye like
dhismaha haddaad fiiriso waxaa la dhisay long time ago sabaniski meeshaana waxa weeye dadkaanu 13 sano hadda ninka anigu aan mataqaana aan doonayay inaan booska kula tartamo 13 sano joogaa meesha maarka anigu hal wax uu soomaalida u qabtay laakiin maalinta keliya anigu aan soo galay booskan iraada anigu waa mataqaana I'm running for mataqaana back regulation board district 3 waxay kaliftay inuu dadku dhex imaado uu ololeeyo dadku ay bartaan oo yiraahdaan war baag horta muxuu yahay baag muxuu ahaa dadku ma ogeen ninka baarka haysta inuu siidar iyo meelaha communityada ay degan yihiin kulli inuu ayagu inuu asaga u taliyo marka anigu waxaan rabaa marka aan leeyahay ee mataqaana dib u dhisid horta meesha usually in dib u dhisid lagu suubiyo like lagu aadgareeyo indoor oo sakra lagu ciyaaro meel swimminka ah oo mataqaana in dadku mataqaana ay ku dwaashaan lagu aadgareeyo meel waxbarasho lagu aadgareeyo ofisyo badan oo dadka waayeelka wax tara marka meeshaa maxaa ka imaan karna waxaa ka imaan karna dhallinyaro badan maamooyin badan dad badan oo ka shaqeeya waa tahay dabcan halkaad u ordayso waxaa ku nool qoomiyado kala duwan oo aan soomaali keliya ahayn adigu goolkaagu ma inaad wax u qabato soomaalida oo keliya mise qoomiyadaha kale oo la degan oo sida dadkan ormada iyo dadkan isbaanishka ama dadkan maraykanka aan ugu nimi maxaad iyagu diyaar ula tahay inaad u qabato mase taladaadu ma ku jirtaasi inaad cod ka raadiso aniga taladeeda mar kastaba codka inaan ka raadiyo taladeedu way ku jirtaa ayaga la-aantood horta dadkan waa dad aada experience u leh waana u baahannahay kamana kaaftano markii anigu aan ku leeyahayna soomaali keliya ma matalo waxaanu matalaa minority iyo cadaan iyo qoladii nala degan oo meesha aanu degannahay districtiga aan ka ordaya degan marka maxay noqonaysaa inaanu isku dhisno dad isku tegay multiculture ah isfahmaya problemka ka mataqaana ishorkeena waxyaalo badan ka wada shaqeeya si isku dhexgal loo suubiyo oo aan waxyaalo badan aanu rabno inaanu horumar ka gaarno aan u gaarno waa tahay inta aadan u ordin jagadan ama booskan xubinta aad rabta inaad ka noqoto maxaad horey usoo qabatay oo hadda lagugu xusuusan karaa saciid aniga usually haddaad dhallinyaradoo dhan iga mataqaana iga wareysto yuutiyada iyo mataqaana dad badan horta anigu waa ka shaqeeya baarka oo shaqaalanka ah waxaan ka hadlayaan experience aan u leh magaaladaana almost waxaanu degnaa 16 sano degnaa anigu dhallinyarada dadkii ugu horreyso meeshaan imi usually ku koraanu ka mid ah muxuu ahaa haddii youthka la fiiriyana waxyaalo badanaan youthka u qabtay anigu waxaa ka mid ah waxaa jiray qof problem badan create garaya oo meesha haystay oo manajerka ahaa Brian Cole Billick gabar baad ka ah gabar mataqaana cadaana ka ahay oo problem dadka divide iyo problemana badan iyo waxyaalaha mataqaana communityga heer ay gaadhay in uu communityga yiraahdo anagu waanu ka baxaynaa Billick til anigu aan soo dhexgalay arrintaas ma fix karoogin marka waxaanu isku aruurnay dhallinyarada youthka in sabina la saxiixo in waraaq la soo qoro in dadkii mataqaana jilo aanu u sheego sistemka ay u mari lahaayeen qofkan hadduu dhibaato ku hayo yah in markastaba sharciga uu baneeyo qofku yah ilan ayagaa meesha degan oo right ku leh in ay ka hortagaan so usually waraaqihii la qoray markii loo keeyay ofiska weyn oo dee dowladda abade maxay keentay qofka inuu yiraahdo anigu waa isxasilaya laakiin problemka it doesn't mean inuu offer yah problemka weli waa exist karaya soomaalidu iyo dadka east africanka usually dadku waa kala qaybsan yihiin anigu laakiin waxaan doonayaa problemada inay dhammaadaan oo dadku hal meel isugu imaadaan si horumar loo gaaro waa tahay haddii aan eegno dhinaca nabadgelyada maxaad ka qabanaysaa wax badan waxaa la tilmaamaa inay jiraan dhallinyaro soomaali ah ama dhallinyaro kale oo kasoo jeeda degaano kale ama qoomiyado kale in ay nabadgelyo darro ku hayaan meelaha baagaga adigu maxaad arinta wacyigelin u haysaa ama aad ka qaban kartaa haddii aad ku guuleysto anigu haddaan ku guuleysto taasu mar kastaba go-aankeedaha mataqaanaa anigu waa ka fikir laakiin one thing anigu aan diyaar u lahay waxa weeye mar kasto in dhallinyarada baarkeeda ka shaqaynaysa especially baarka booliiska laga hayargareeyo dhallinyarada ku nool districtigaas marka ay timaado ciidamada nabadgelyada ee booliska ah dadku inta badan luqadda ma yaqaanin soomaalida ahbaaguna waxa uu u baahan yahay ciidamo booliis ah laakiin hadda waxaa jira ciidamo soomaaliya oo booliska ka tirsan kuwaas maxaa xiriiro aad la leedahay adigaga saciid ahaan horta aniga saciid ahaan dee dhallinyaradu booliiska usually soomaalida anigu mar kastaba anigu laftiga waa kasoo shaqeeyay yo afghanistan sambol booliis aan shaqeeya anigu 5 sano ka shaqeynaya meesha qolada mataqaanaa baark maxaa la ladhaa background checkska
een waxaan u shaqeeyay inbounds ka emergency assistance ka mataqaan road emergency een ka badan also waxaan ka shaqeeyay kamani liraado een oo immigration ku xirno liraado park ma maxaa la barman investigations usually waxaan ahaa the first somali asagoo libsan oo hubaysan oo maayo dhaxmaro ayuu aan somali police jirin illa umar maayirki ugu yiri een midtown exchange ugu yiri police inaan noqotaan rabaa anigu laakiin ma arkin that time wax barashay socotay wax baan doonayay wa shaqeysanayay reer baan caawinayay and usually dhalinyaradi Soomaalida booliska markay soo baxaan horta aad aan ku faraxay usually qaar kood waan soo aragnay and horta dad inay wax qabtaan rabo wey laakiin waxa weeye ninkaanu waa police street regular ah oo street ka shaqeeya bal laakiin waxa weeye boolisku waxaan u baahanahay in aan decision making ka wax ku lahaano markaas aanu anagu danaynaa gaari karna because anagu aan decision making ka waxba ku lahayn yeah ninkaan booliska kuma soo qori karno umana sheegi karno wuxuu community u baahan yahay laakiin aniga waxaan un promise gareynayaa in ay yeeshaan community policing oo ayaga ay dadka u ka imaado youthka gudood problemkoodana ay ayagu xaliyaan waa tahay ma waxaa jira waxyaabaha hadda aad ogtahay oo cabashooyina oo aad adigu isugu sharaxday inaad wax ka qabato oo aad gaarto oo gaar ku ah miyaa jira like haddaad u fiiriso een baarkada baark booliska loogu talagalay inay ka shaqeeyaan usually I do not see my manager into had election ka bilaabday maana marka anigu waxaan aad u enforce gareynaya haddii kala meesha barka iyo Minneapolis police Minneapolis police jurisdiction uma leh barka barka police wuxuu leeyahay jurisdiction barka u leh barka police ka u leh marka een waxyaalaha soo dadka inaan kala tuso oo ay usually ay understand gareeyaan waxaad arkaa sometimes UFM police oo soo galay sidii gudeeda oo dad iska istaajinaya it shouldn't be mataqaana hakiinis aqoon xumada kiinis marka waxaan doonaynaa dhalinyaradu inay fahanto in ay in police kala shaqeyso in ay booliska kamid ahaadaan in ay park booliska kamid ahaadaan ma fahantay in hadhowna ayadana de mataqaana waxa meesha ka dhalanay dad badan oo shaqeeya oo community connector taasina waxay keenaysaa a lot of mataqaana benefits that do kala safety really do it hadana de shaqooyin badan iyo dhalinyaro badan oo very active inay kasoo baxaan community waa tahay ugu dambeyn dadka ku taageera ama dadka aad taageerada ka raadinaysaa maxaad ka codsanaysaa aniga waxaan ka codsan lahaa waxa weeye dadku horto inay fahmaan weeye een yaa een ordaya iyo xaguu ordaya een Soomaali badan baa ordaysa dadku waa inay kala fahmaan een ma taqaana qofka uu orday hadda waxa ka soo qaadata Cabdi Warsame een wuxuu orday ward 6 anigana waxaan ka ordayaa also ward 6 but district 3 marka dadku waxay weydiyaan waxay yiraahdaan waniyo Cabdi Warsame la group matiid ma een ma Cabdi Warsame against Cabdi Warsame la ordaysa maya waxaan rabaa inaan u sheego maya anigu waxaan ka mid ah dadka Cabdi Warsame oo loolay dhammaan aqoonyahanada siyaasiyiinta culimada udinka bulshada kala duwan waxa uu ku codsanayaa in ay siiyaan codkooda waa November 5 waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaalida ay tartamaysa laakiin booska ama jagada u tartamay ayaa waxay tahay kursiga goobta nasashada dad badan oo Soomaali ah ayaa tartamaya jahawareer ayaa jira Saciid Maye isaga ayaa noo cadeeyay inuu u tartamayo laanta saddexaad waa qaybta war 6 maaha city council waa goobta nasashada Saciid Maye oo mar labaad idin ku codsan doona inaad codkiina siisaan November 5-teeda waa kan isagu afkiisa ku hadlaya waxaan doonayaa November 5 inaad soo baxdaan inaad vote gareysaan nin kasta oo Soomaali aniga waxaan jeclaa this time inuu u bislaado een mataqaana nin kasta oo Soomaali oo ordayo een de ogow marka sabaad uu ku tartamaya qofku doona Soomaali ha ka ahaado Soomaali waa Soomaali because markay qof wax gaaraan oo kala waxad fiirisa qolada ruu Soomaali ka ahaado laakiin waxa la yiraahdaa last minute oo nin Soomaali u ahaa so always nin Soomaali oo ordaya anigu markasta hor saboorkeygana waa waan ma mataq sabuur garanaya idinkuna waxaan ila rabaa inaad also ogaataan dhalinyarada maanta ordaysa idinka inay ordayaan een waxyaalihii hore in laga baxo in Soomaalinimada laga shaqeeyo in waxaanu doonaynaa lagu sabuur gareeyo idinkuna aad saad u heshaan magac Soomaaliya dib loogu soo xusho anagana aanu u gaarno horumar anagu hadaan nahay baahda Soomaali TV waxaan u rajaynaynaa Saciid Maye iyo rag la midka aba guul barnaamij soo saaro waa Siyaad Saciid Saalax dhinaca farsamada waxaa iska leh Maxamed Cali Xuseen oo loo yaqaan isma xiriirintu anigu waa Cawl Murshira ah daawadayaal aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina Soomaali TV of Minnesota waxaan isku dayaynaa inaan isugu gudbino barnaamijyo tayo leh.